kulanti wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno xaaladda guud ee dalka soomaaliya iyo bannaanbaxyadii maalintii shalay ahayd ka dhacay magaalada muqdisho. Dadyooga ku sugan magaalada muqdisho sida ay u arkaan wariyaheenna Mahad Mutawakil ayaa kaamirada la dhex maray shacab weynaha ku sugan magaalada muqdisho, isagoo dareenkooda weydiinayay. Sidoo kale wariyaheenna waxa uu weydiiyey sida ay u arkaan dadyooga ku hadaaqayo indo Soomaaliya ay u noqonayso 1991 iyo burburkii sokeeye, waxayna ka dhigteen aragtiyo kala duwan. Barnaamijkana waxaa igala qayb qaadanaya injineer Axmed Warsame Cabdidoon oo ku sugan magaalada Sheffield ee waddankani Britain. Injineer, kusoo dhawaa barnaamijkan gaarka waanu ku eegayno qaar ka mid ah wadamada caalamka oo Soomaaliya ku tilmaamay inay tahay ku meel gaar iyo barnaamijkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Injineer Cabdidoon, waxaaga mahad celinaynaa waqtigaada aad na siisay, bal marka hore aan daawano muuqaal ka mid ah muuqaalkii uu wariyaheenna Mahad Mutawakil ee ku sugan magaalada Muqdisho oo la dhex maray aragtida dadweynaha siday u arkaan barnaamijkii shalay ahay. horta waa aad kusoo dhawahay, waxaan aad ugu xumahay in oo banaanbax dalka uu ka dhaco. Banaanbaxa hadduu uu banaanbax nabadeedya uu fiican yahay, laakiin dowladdan kusoo horjeedaa waa qalad. Laakiin waxaan dadka shacabka aan u sheegi lahaa inay ka qalbin yihiin banaanbaxa, maxaa yeelay dowladdan hadda intaasoosan dowlad la'aan baan ahayn. Hadday dowlad noo dhalata alxamdulilah, waana qofkii kusoo horjeestay dowladda waxaan aan kula talin lahaa inuu xabsi la geeyo mase la dilo. waa gartay shacabka soomaaliyeed qaarkood iyo siyaasiyiin waxay leeyihiin waa muhiim adi dibkaasi saashinkooda loo laaban, ana aragtaas ma qabtaa marka saashinkooda in dib loogu laabto dalka. Dalka hadda ma aaminsan dadka waa elbaxeen, qof walba qof siyaasiyiinteenna qof walba inay dadku danaystaan rabaa, waxay doonayaan waa xil. Annagana waxaa dee aanaana shacabka soomaaliyeed oo ku nool gobolka Banaadir kama qayb galeyno, mana u soconno, mana aadeyno. Banaanbaxana waxaan leenahay dadka banaanbaxayo inay iska dhaafaana micnaan leed. waa garta mas-uuliyiinkii shalay ka qayb galay dibadbax waxaa ka mid ah Xasan Calqeere oo mar ka mid ahaa xukuumaddan ama dowladda ka shaqaysa. ciidamadii isaga uu markii hore soo bilaabay dhismeedii ayaa ka mid ah dadkii buriyay. maxaa sidee u aragtaa marka intaas oo kale? Horta waa aad mid loogu xumaayo inuu asiga oo dowladnimadii oo nasoo tusiyo oo inaan dowlad noqon karno oo inaan ciidan samaysan karno inaan awood leenaha markii asiga inuu dusiyo inuu haddana gadaal loo celiyo uu ku qalbiyaa middaas. waxaan kaloo aan sheegi lahaa in Xasan Calqeere waxaa loogu baahnaa inuu dhoosi waxaan u baahannaa xil. xil buu doonayaa asiga, waa xildoon. qofka xildoonkana wax walba ka suurtoogaan. annaga haddaan shacabka Soomaali nahnay, Xasan Calqeere ma doonayno, xilkiisina ma rabno, farmaajada xilka noo haynaa. qof walba wuxuu sameeyaa saacad waa loo abaalgudaa. asigaa marka dad ku sameyn jiro awood sheeganaaye, maadan asiga awood loo sheeganaa. ma ahayd wixii dhacay shalay oo ku xun Soomaalinimada, dowladnimada, dhinac kasta way ku xumayd. waxaan Muqdisho hore looga baran oo fool xumo ayada ahayd. aadna waan ugu xunahay shacabka Soomaaliyeedna inay xalay habeen hore saqdii dhexe ay ku baraarugaan madaafiic iyo hub nooc walbo la isku adeegsado oo ay sasaan, wax aad u fool xun baa ahayd oo laga gaabsan karayo. ta kale shacabka Soomaaliyeed uma bisla mudaharaado. haddii uu mudaharaadkii hub isku bedelayo, waqti loo bisil yahay maaha mudaharaad. kii hore ee mudaharaadka lagu baaqayo waxaan islahaa waa wax fiican oo aragtida in lasoo bandhiga oo shacabku ay xuquuqdooda dastuuriga ay ka hadlaan oo wax aad u qurux badan baan lahaa. laakiin marka ay waxay sida isku bedelaan aragtay, waxay ii soo baxay inaanay dadka Soomaaliyeed mudaharaad u bislayn. dowladduna uma bisla, shacabkuna uma bisla, kuwa abaabulayna uma bisleen. intoodaba waxaan leeyahay dibha loo dhigo, mudaharaad uma bislin. qaybta wadahadalkan ku fiicanna wadahadalka la furo, wixii xun wadahadal lagu soco. kolley waxay islahaayeen hadfulisaan uun dareenkiina aad soo bandhigtaan shacabkuna ay degala qayb galo, aragti noocaasa u muuqatay. laakiin hadda wixii ka soo baxay waa wax ka duwan. inaan halis galnaa meesha ka timid, in ay nafo lagu waayaa timid, in magaaladu 24 saac u xayirnayd oo ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii iyo
cabsi lagu noolaada ka mid a markaa sinaba kuma qurux badnay laakiin marka hore aragti fiican ba iyaga laftirkooda loo muuqataa filaya laakiin hadda markay waxaan arkeen inay ka waafsami doonaan baan rajaynaya injineer waa daawanaysay shacabkaasi iyo aragtidooda kala duwan bal adigana sidee u aragtaa barnaamijkii rabshadaha watay ee ka dhacay maalintii shalay ahayd magaalada muqdisho ina lilaahi waa ina ilaahi raajicoon marka ugu horreysa horta waxaan halka uga tacsiyeynayaa dadkii rabshadahaas ku dhintay ilaahay naxariis janna ha siiyo waxaan kaloo kuwii ku dhaawacmana ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad degdega siiyo cabdifataax ow runtii shalay wax aan fiicnayn ayaa ka dhacay magaalada muqdisho wax laga wada xumaaday baa ka dhacay caalamka dhan uu ka xumaaday runtii dad doonaya inay dabadbaxyo sameeyaan sideedana waa in la ogaado horta dabadbaxo ama demonstrationska waxa la yidhaahdo waa xaquuq qofka shacabka uu leeyahay dastuurka soomaaliyeed ayay ku qoran tahay ee ku meelgaarka ah qodobkiisa labaatanaad wuxuu tilmaamayaa qofka soomaaliga ahi inuu goortuu doono iyo goobtuu doono uu ka mudaharaadi karo asagoon cidna weydiisan xorna u yahay taas waxa weeye ayaa meel looga dhacay in dadku xor u yihiin ma garanaysaa inay afkaartooda muujiyaan runtiina waxay ceeb ku tahay dowladda federaalka soomaaliyeed ee weliba hay-adaheedu uu waqtigoodii dhacay in ay maaragtay militarigii u adeegsato annagoo og halka uu marayo amniga dalku halka nimanka nabadiidka ahaa ay hadda ugu dambeysay ay dadka ku qarxinayaan hoteelkii afriik runtii ciidamada halkii loogu adeegsan lahaa in amniga ummadda soomaaliyeed lagu sugo in halkii loo adeegsan lahaa inay baacsadaan al-shabaab halkii loo adeegsan lahaa inay waddanka nabad ku soo yagleelaan in loo adeegsado in lagu caburiyo shacab doonaya inay mudaharaadaan inay fikirkooda meelso dhadaan arrintaas anigu runtii waan cambaaraynayaa waana arrin qalada weeye xuquuqda dadka ayaa meel looga dhacay dadka lagu laayana waa dad ma garanaysaa mujaahidiin ah oo naftooda hurayaal ah injineer wixii aragtidaada waa noo gooniya banaanbaxa haddii ay si nabad ah u dhigayaan maxaa sababay in ay hub culus soo qaataan taa oo muuqatay xilligii lifekii ku jireen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa banaanbaxa iyo cabdiraxmaan cabdishakuur mudane cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa banaanbaxa hogaaminayay waxaa hareerahooda socda ciidan aad u tiro badan oo la aaminsan yahay inay ilaalo ka badan yihiin ciidamada dowladda soomaaliya xaq miyaysan u lahayn hadday arkaan qalqal ammaan inay ka hortagaan waa su-aal aad iyo aad u fiican cabdifataax runtii waana ku mahadsantaha su-aashaas horta mar walba waxaa qasab ka dhigaya in ciidamo xoog la lakaxaysto waxaa marxaladda magaalada muqdisho taalla ayaa mas-uul ayaa qasab ka dhigaysa waxaa magaalada muqdisho aad og tahay aniguna dadko dhanuna og yihiin in aysan ahayn magaalo amnigeeda sugan yahay magaalo al-shabaab goobta ay doonaan iyo goorta ay doonaan ay duqeeyaan inay tahay ay weeraraan marka waa qasab in maaragtay ilaalo xoog la mar walbana way wataan oo ma aha keliya mudaharaadkan horena waa u wateen magaaladana saasaa lagu joogaa magaalada muqdisho marka wax cusub maaha in musharaxiinta maaragtay madaxweynaha ama hadday ahaadaan raggii hore waddankan madaxweyneyaasha uga soo noqday ama dadka mas-uuliyiinta ah in ay ciidamo xoog lu ilaaliyaan anigu dhowaan markaan magaalada muqdisho tegay marka madaxweynuhu uu soo baxayo ama ra-iisul wasaaruhu soo baxayo magaalada waxaa lagu maraa tangi baa lagu maraa waxaa lagu maraa baabuurta waaweyn mataqaanaa amisom waxaas ay ka baqayaan ayaa kuwaanuna ka baqaya marka xaq bay u leeyihiin in hub culus la qaato in naftooda ay badbaadiyaan taas xaq bay u leeyihin marmarsiiyo ma noqo iikaadib cabdifataax cabdifataax laakiin waa maadsan tahay in ka badan 30 gawaarida gaashaaman ayay geeyeen habeenkii iyadoo meesha daljirka dahsoon ee lagu qabanaya ay tahay goob ay isticmaalaan dowladdii hay-adihii caalamka ay isticmaalaan oo xalana ayaa u dhow garoonkii ayaa u dhow taa miyaysan kuu muuqan inuu amnigii dalka qalqal galayo amniga dalka qalqal buu ku jiraa markiisa horeba dowladdu waxay ku guuldaraysatay sideedaba amniga dalka iska daya amniga magaalada muqdisho in la sugo way ku guuldaraysatay waxaana caddaynaya qaabka magaalada loo maro dhan baa caddaynaya marka in mudaharaadka hubkii iyo qalabkii la rabay in maaragtay amniga lagu sugo qalabkii la rabay in al-shabaab lagu baacsado
إن قف مظاهرات يا أو واحد نبيه جيسنا يا أن لارك أو مد هرال إعلامية إن مظاهرات كيها مظاهرات نبادات أن عندنا الجوح يلينين إن لا عبريا لا تشوتشيو عبد فتاح واحد كل فكرة هي ودك ما يعلم روتا أنت سلم جيبك بي تايم غرب غرب كل غير ذا أيضا وطن ما أمانك يا لغوسو يا بي تايم سواء مفهوم ما تين خلق أمانك خلق دلك وخلق الجاي وسؤال في عن وسؤال في عروب بهني اللي جت شوامر رنتي أنا هو سيدا أنا أركو حوي دولة اللفتيدو هري أصير نارتي وحالن لقمنا برا إني دت كأمن جو سكان وحال لقمنا برد وحال لقوا عبوري بركة بقدي تحسن واجت تقف والبا نفتي صوب غير بين آدم ك دولة دو رنتي وير أيضا لقمةها لكن أيضا ويرها تحس أتوه إن دت كفامان een mid kale een abdiftaah oo muhiim ka ah hor hadda rabo inaan halkan aan maartay een ka soo jeediyo waxay tahay horta waxa la ogtay waxa ogtahay in baarlamaankii waqtigiisu dhacay sanad hore waxaan kala wada ognahay een Soomaali hadaan nahay in madaxweynihi waqtigiisu dhacay asagana oo afar sano la haystay in wadankan wax laga qabto doorasho laga qabto nooc doonta ahaato illa maantaas maanta aan joogno wadanka wax doorashada laga baqabo qalqalka siyaasadeed iyo mudaharaadyadan hadda lagu laaminayo sababta kalifta waa taas marka qof hawshiisi gabay inuu hadana inta qabad soo qaatay yiraahdaan gab hawl gabka aan sameeyay ayaan waxan ku difaacayaa xabad waa arin aad iyo aad u qaldan Cabdi Fataaxo runta marka ka hadalana nasiib darey ku taa umada Soomaaliyeed ee waa jiraan dad xukuumada waqtigoodu dhacay taageersa waa jiraan ma diidan laakiin waa in afkar sax la la yimaada la sababeeyaa sababta ay ku qaban weysay dawladdu waqtiga ay haysatay ee afarta sara ah in mudda in la sameeyo magaraysa doorasho ama ayadu ha soo noqoto ama cid kale ha soo noqoto sababta looga maagmaagayo doorashada oo hadba waqti loogu darayo oo hadba dib loogu dhigayo oo ayadu wax sabab lahayn inta la isu keeno dadka hata at least maadaama hadda waqtigoodii dhamaaday oo ay caretaker yihiin in at least ugu yaraan ay tamay la isku keenay tala qarar hal galo taladi qararna ma ogola mudaharaadkiina ma ogoli taas macnaheedu waxay dadka xasuusinaysa in diktatooriyada laga soo dagaalamay dhawr iyo 20 sano ka hor marka qatar weyn bay Soomaaliya maanta ku jirtaa qatartaasna waxa laga rabaa umada Soomaaliyeed inay gartaan sidii looga bixi lahaana laga shaqeeyo ayay u baahan tahay Cabdi Fataax inere ikadi in ra'iisul wasaare Hassan ra'iisul wasaare hore ee dalka Soomaaliya mudane Hassan Cali Khayre saddex sano ee bar ayuu ciidamada dawladda Soomaaliya u soo dhisay in ciidamada uu saddex sano ee bar gacantiisa ku soo dhisay goobo xiliye badan waxaan arkayna isaga oo ma aragtay hadal jeedintiisa ay kamid ahayd in xukuumadii Khayre ee nabad iyo nolol ee hore ay diirada saartay in ay ciidamadu agabkoodii dhinac walba dhisto ciidamadii oo awood og ra'iisul wasaarehoodi hore miya ku muuqatay inay xabadayaan su'aal aad iyo aad u fiican horta Hassan Cali Khayre waa dhab ra'iisul wasaarehii ugu muddada dheera ayuu ahaa saddex sano iyo siddeed bilood ayuu la shaqeynayay madaxweynaha hadda waqtigiisu dhamaaday runtiina su'aalo fara badan baa Hassan Cali Khayre ku gadaaman oo jawaabteedu uusan ilaa hadda bixin gabood falyada wadanka laga geysta afar sano la soo dhaafayna qayb weyn buu ka ahaa haday noqoto noqoto magaranaysa jawaari wixii lagu sameeyay haday noqoto koofur galbeed wixii ka dhacay haday noqoto dhuusamareeb wixii ka dhacay hir shabeelo wixii ka dhacay haday noqoto qalbi dhagax dhiibistiisi haday noqoto gabood falyadii ay ka mid ahayd matqabari dadkii shacabka ah ee lagu leeyahay haddana lagu tilmaamay inay al-shabaab ahaayeen waxaas oo dhan lug buu ku lahaa illa hadra inta shacabka hor yimid ma uuna ama cudurdaar kama u bixin ama mu sharaxin waxa kale ayaduna jirta oo Hassan Cali Khayre ra'iisul wasaare hore oo lug ku lahaa waxay ahayd caruurta inta la qoray la yiri qadar baa laydi geynaya waliba tiradooda illa iyo shan kun lagu sheegayo oo afka dabka looga shubay la geeyay Eritrea inta la geeyay wax dhintay iyo wax dhaawaca laga dhigay la leeyahay dagaalka Eritrea marka waxa soo dhaw waxba ka ogaa ninkaad engineer abti doona waxa tahay qabiir dhanka siyaasadda Soomaaliya aad wax ula socdo ee wargeysyada caalamkan wax ku qoro in xogtaas aad sheegtay oo ciidamadaasi la leeyahay waxa la geeyay qadar ayaa loo qaaday laakiin Eritrea ayaa la geeyay oo ra'iisul wasaare Hassan Cali Khayre ayaa ka dambeeyay wax macluumaad ama ka haysa adiga
runtii mid baa la hubaa waxaana fiican mar haddii saxaafadda laga hadlayo in waxa xaqiiqada la sheegaa aad iyo aad u habboon saxna ah waxaa la hubaa in dhallinyaro inta laga qoray soomaaliya lagu daabulay diyaarado eritrea la geeyey tababarna loo geeyey taas dowladduna waa qirsan tahay ma inkirsana caalamka o dhanna waa laga ogyahay dadkii waalidiinteebaana jooga oo caruurtooda ay maqan yihiin weliba xan baa jirta ah inay dhallinyartaasu dhallinyar under age oon heer military gaalo 18 sano ka yar ay ku jiraan oo shuruucda caalamka ka soo horjeeda marka waxyaabahaas oo dhanan soo sheegay yaa qaadanaya mas-uuliyaddaas marka haddii ayba jirto dhallinyartaasi la geeyey ilaa haddana la-yahay yaa qaadanaya mas-uuliyaddeeda waa tan hadda aan ku leeyahay waxay ahayd prime ministerkii hore xasan cali qeyre inuu arrimahaas ka hadlo ummadda soomaaliya u soo bandhiga wixii dhacay saddexda sare ee 8 dobolood oo uu prime ministerka ahaa arrintaas waa arrin looga fadhiyo runtii waa musharax buu hadda u taagan yahay inuu waddanka dib xil uga qabto uu taagan yahay laakiin waxaa jira su-aalo furan open questions oo u baahan waxyaalo qaarkood waa u caddeeyey sida cabdiraxmaan cabdishakuur oo kale waa u hoyday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marka ma waxaad leedahay qodobada kaleeto la dagaalankii maamul goboleedka ee madaxweyneyaal badan meesha laga saaray sida hirshabeelle galmudug iyo koonfur galbeed in uu warbaahinta la soo hor istaago oo xasan cali qeyre caddeeyo duurkii uu ku lahay intaas keliya maaha waa laga yaabaa madaxweyneyaasha oo duulimaadka loo diidaayey mataqaana hore sheekh shariif iyo xasan sheekh diyaaradaha loo diiday eraboorka inay kasoo degaan siyaasiyiintii la celinayay kismaayo inay aadaan loo diiday waxaasoo dhan waa laga yaabaa mataqaana inuu ayagii gooni gooni uga raalli geliyo waa wax dhici kara laakiin wax waxaa jira mas-uuliyad lagu leeyahay waajibaad lagu leeyahay inuu shacabka usoo bandhigo waxyaabaha qarsoon oo ilaa hadda aanaan ogeyn baaxadday leeyihiin aan la qiyaasi karin inuu nala wadaago shacabka la wadaago saxaafadda la wadaago doorka uu kulahaa inta ay tahay la wadaago si lagu aamino isaga xataa doorashadiisa iyo mataqaanaa musharaxnimadiisa si lagu aamino inuu isagoo nadiifa oo gaboodfalyadii waaweynaa ee dhacay 4 sano lasoo dhaafay doorka uu kulahaa caddeeya nadiif iska dhiga wixii uu ku qaldabana caddeeya dhiibista qalbadhagax door weyn buu kulahaa waa la ogyah wixii ka dhacay haddii ilaahi ka leeyahay aniga lafteedu aan ka midka ahaa 14 October dowladdu gacan weyn bay kulahayd baa naloo xaqiijiyay annaga mar walbana la sheegaa mataqaana 14 October qaraxii soobe waxyaabahaas inuu prime ministerkii hore horta uu nadiif inta iska dhigo la wadaaga shacabka soomaaliyeed la wadaaga saxaafadda isagoo markaas la og yahay waxa maaragtay lagu qiyaasi karo uu bannaanka soo fadhiisto mataqaanaa la galo demonstration uu la galo raggii ay shalay ishayeen kana soo hor jeesto raggii shalay la shaqaynayay waa inuu marka isaga horta banaanka isu soo taas waa mid muhiim ah waana mid loo baahan yahay xasan cali qeyre waa uga fadhinaa taas ika waa mahadsan tahay annaga ma caddayn karno telefishinka honkeybal in qarixii 14 October ka dhacay magaalada muqdisho ay xubin ka lahayd laakiin ra-yigaada waxaa tahay qoraa caalami ah waan kugu tixgelinaynaa arrimaha siyaasaddan aad ayaa uga falanqootaa aragtidaada waa kugu tixgelina bal markaan yara daawano qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada muqdisho oo wariyaheena mahad mutawakil la dhex maray kaamirada isaga oo weydiinayo su-aalo badan oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka soo maray mudane xasan cali qeyre 3 sano iyo bar ayuu ciidamada soomaaliya xukumayay maxaa sababay in ay bannaanbaxa uu shalay hogaaminayay ee rasaashta kala hortagaan bal aanu daawano waan kuu soo noqonaynaa jinaabtidoon waxaan u arkaa arrin khalad ah waxay khalad ku tahay in shacabka mataqaana maaragtay la argagixiyo oo tignika iyo mataqaana hub lasoo qaatay oo la yihaha waa banaanbaxaynaa banaanbax ma ahayn kaas wuxuu ahaa inqilaab fashilmay inqilaab fashilmo u ahaa bismi illahi raxmaan raxiim anigu waxay ila tahay kolley asaguba mataqaana maaragtay waa weerar jiriye markaas inaa doorkiiaa ku yimid doorkiiaa ku yimid marka ciidamadan waxaa loogu talagalay waxaa laabay haddii ninka madax ahaan jiray oo fooga galo waa la qabana waddanka waxaa waaye mataqaanaa ciidanka mas-uulka ah ciidamada qalabka sida soomaaliyeed ayaa mas-uulka ah sida mataqaanaa ciidamada gorgor banab haramcad raggaasaa mas-uulka ah ilaa laga soo ilaa laga helaayo maaragtay mas-uul kale oo bedela
مسؤول قاعد يجوي رجع سام مسؤول كاف عد الله لي عد فوزك عشان الفا لوقاله هم كل تين لا هذا كاس ضد منطقة نمارة تي هذا الكلام قواشر ما سياشي يقولي على الله ترى وحبار وانكار مركا سياشي يقولي على الله من ما يخرج الله سبحانه ودن كان وحام مسؤول كاف إلهي كسكوا إذا ما صار إذا ما حقد الصماليات إذا ما حقد الصماليات وحام كل الدردارم يا إنه قام بيركو قبتن دتك منطقة أنا فوضى إمارتي إيه مشاكل كوضع وإنه قام بيركو قبتن مدعي وعلي هذا عبد الجمال حاج جيري وأنا متكمل كل كنا قبل كان أنا كسوجي وأنا وحوين واللوجست بيشيلان البحر الديمقراطية الدنب اللي وقل الدستور تدل كان أول هاي واي هرستاجي بنا عند عشالي سيدو كلو حوكوية هاي انت كنول نظامك كنول أو كوم كان كنول أيو قوية هاي دفكوية هاي صوت معتا ودن كان ودن هري وسي سعودي واي نظام كيس الدولية دولة وناكسن ومرحلة لها تاجن عسريان ده كان إني كود بسوي عقبات كود نلاشود إنهم كورم برينو طبعا هم كل أويلة اللي جواي بسيد الدولة دان بدعوينها هاد وقت كيس هذا ما هذي يقوى خلق ويعبين مركي إيمان عين ديمقراطية يكو إيمانين وحيه بسال عدة قبل كان جارسيس ناين وعرف مركا أن هو عشان الله وحب ليرا مجران ويكلي كل باقيين ويعديين ويكون العليين دور كدولة نمد أي كل هذا هي بندقين وأوقت المشرح داير محمود قال إنه يري دور كدولة أي كل هذا أوقت المامي ودن كان ده كان وائل بح ما هندت هذا ربو وعلى الربع إلا جارا للربع إن قريب اللو عليه قريها إن لو عليه دولة إن لو عليه وطا إن براب وشدة إن بحال اللي يددكو أنا ياسقاش الكودي الله الله بنا مدينة إن قفساش الكودي تلكن جوغوات تاي إن أركتها محكا بتاون تاس وحاواي وحاو عن إن عن كهل لو معهم داد كان ولود البحي آيين عدن وايين horay in loo socdaal raba dawladnimada aniga inaan mustaqbalka dhow kan deen noqdo musharax noqdo oo cod dadka weydiistaan ku riyoonay laakiin talada dadka hoggaanka hadda talada haayo waxay niyajibiyeen gaarista dimuqraadiyadii sii socotay oo isla iyada oo xuquuq ku helay asoo cod madaxweyneena waqtigiisa dhammaaday inuu 1% ku lahayn taageerayaal gobolkan yaa dagaalamay ciidanka loo tababaray inay ka hortagaan al-shabaab iyo cadawga ummadan ay lahaayeen way caddahay hawlgii shan saac ay meeshaan mareen ma wax laga baqayo dimuqraadiyadda iyo dawladnimada xaqiiqda wax laga baqamaan hawlgii shan saac ay inta mareen wax la qaadan karmaan waa wax ceeb ku ah xitaa gaf ku ah aaminkii bulshada caalamka kale ay nagu aamini lahaayeen dowladnimadeen inaan annaga sii wadano ayaa wadaf ku tahay muwaadinkaasi soomaaliyeed waxa uu leeyahay mudane xasan cali khayre muddo 3 sano iyo bar ayuu ra'iisul wasaare dalka ka ahaa ciidamadaana haatan joogo asiga ayaa door weyn ku lahaa sababta ay u rasaaseeyeen adiga maxaa ku muuqato runtii inta horta aan hadda sheegay dhexgalay ciidamadaasi qaarkood waxa la leeyahay sidoo ra'iisul wasaaraha uu cadeeyay ama hooyaad uu ugu hoyday cabdiraxmaan cabdishakuur in ciidamadaasi markii la weerarayay uu xubinku ahaa walow uusan cadeynin balse adiga ciidamadii 3 sano ee barkii ra'iisul wasaare xasan cali khayre uu gacantiisa ku soo dhisay door badan waqti badan uu geliyay mushaaraadkooda oo saxay registration code oo lahaa maxaa sababa shalay inay rasaas ku bilaabaan waa su'aal aad iyo aad u fiican runtii saan horeba u soo sheegay prime ministerkii hore xasan cali qayre iyo maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday laba nin oo aad u soo wada shaqeeyay muddo dheer wada shaqeynayay ayay ahaayeen maantay waa inaan anagu ogaanaa
dadka Soomaalina ogaadaan farqiga labadooda u dhaxeeya gabood falyo fara badan oo ay hatta ay ka mid tahay kuwa mataqaana shuruucda caalamiga meel looga dhacay, kuwa waxaa ka mid ah sharciga Soomaaliya ee dastuurka Soomaaliya meel looga dhacay, gabood falyo fara badan oo aan maanta la xisaabin karin, halka idaacadna aan ka wada sheegi karin, ayaa waddanka ka dhacay. Marka waa inaan horta haddii ay doorasho isla soo galaan ogaanaa midwa doorka uu lahaa. War hal lagu doorto Soomaali aad hor timaadida, horta wixii dhacay maxaa doorahood ku lahayd? Waa inuu aan ogaanaa isaga iyo farmaajo maxaan ku kala dooranaa, iyo nimanka kale iyaguna madaxweyneyaasha hore soo noqday. Waa in la xisaabtamaa. Isla xisaabtanku waa qayb ka mid ah aaladaha dowliga ah, in laisla xisaabtamo, in hogaamiyaha la xisaabiyo, in ma garanaysaa dhaliilaha uu leeyahay bannaanka lasoo dhigo, in waxyaabaha ku wanaagsan yahay bannaanka lasoo dhigo. Waa wax qasab ah, shacabkuna u baahan yahay, dalka dhanna u baahan yahay. Marka ilaa iyo isla xisaabtankaas la helo, aniga hadda farqi weyn oo u dhexeeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo Prime Ministerka hore ma garanaya anigu, mana arko. Waxaa laga rabaa Prime Ministerku inuu bannaanka soo dhigo waxa jiray, waxa dhacay, waxyaabaha cabashada keenay, iyo waxa uu door asaga uu ku lahaa, iyo waxa uu madaxweynuhu door lahaa, inuu isaga laga rabaa, isaga hadda mucaarad ku ah, isaga hadda rabaa inuu challenge gareeyo oo ma garanaysaa mudaharaadkii shalay hogaaminayay. Marka waxaan ka codsanayaa anigu safariin khaasan u diraya Prime Ministerkii hore Xasan Cali Qayre, dadka qanci waxaasaad mas-uuliyadda loo kala lahaana bannaanka soo dhig, waxa adigu aad door ku lahayd bannaanka soo dhig, markaas ayaa mataqaana dadku u soo bixi kartaa waxay halkii laga aadi lahaa. Midowga musharaxiinta ma laga yaabaa in dhexdoodaba is-aamin darro ay jirto, maadaama Xasan Cali Qayre muddo 3 sano iyo bar uu ahaa ra-iisul wasaarihii dalka, sida hadalka u dhigtayna duur uu ku lahaa xanibaadii lagu sameeyey labadii madaxweyne ee hore, mudane Sheikh Shariif iyo mudane Xasan Sheikh Cabdiraxmaan Weerarki iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo waxyaabo kale oo fara badan ay jiraan. Midowga musharaxiintana haatan ay wada duuban yihiin oo ay yihiin ulya diirkooda, ma laga yaabaa gudahooda inay jirto arrimo qarsoon oo shacabka ka qarsoon inaysan is-aaminsanayn? Runtii waxyaaba qarsoon maha, waxyaabaan qarsooneyn baaba jiraba inaysan is-aaminsanayn, taas waa wax xaqiiqa. Hadday mataqaana is-aaminsan yihiinna hal qof baa lasoo saar la dhilaa madaxweynaha nimada u tartan, adigana waa ku taageeraynaa. Mataqaana ma garanaysaa qof la garanayo oo credibility leh oo Soomaalidu aamini karto oo maaragtay hoggaankan hadda fashilmay lagu bedeli karo? Marka way taas may samaynin. Waa niman maanta ku midaysan mataqaana sidii dowladdan jirta meesha uga saari lahaayeen, waxay ku midaysan yihiin in ma garanaysaa iyaguna ay tartamaan oo ay maaragtay gogosha soo fadhiistaan ayay ku midaysan yihiin. Niman waxay isugu jiraan maaha, nin walba wuxuus waa u gooni, waa musharax gooniya. Marka is-aaminaad meesha ma jirto, siyaasaddana sideedan ma laysma aamino. Siyaasaddu aaminaad ma laha. Siyaasaddu waxa weeye mataqaana ma garanaysaa waa kursigaas baa lagu tartamaya, tartankaasay nimanku diyaar u wada yihiin. Laakiin inay is-aaminsan ama isla socdaan, taas wax saxa maaha, mana wax jirana maaha, islamana socdaan, waa kala socdaan. Waayahay injineere, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe annagoo waqtiga aad inoogu yar yahay. Barnaamijkana uu ahaa barnaamij gaar ah Imaaraadka Carabta. Warqada ay soo saartay dowladda Imaaraadka Carabta waxaa lagu sheegay wargeysyadooda xitaa ay qoreen in ay ku tilmaameen dowladdan Soomaaliya ay tahay mid ku meel gaar ah. Sidee waa aragtaadi? Runtii waa hadal mataqaana, horta waddanka Imaaraadka Carabtu waa waddan runtii cudur ku ah dunida carabta, kansarka dunida carabta ku jira weeye. Imaaraadka Carabtu dhibaato weyn bay ku hayaan, maaha Soomaaliya oo kaliya, dunida carabta iyo dunida islaamka intaba. Waa waddan yaroo dhaqaalo fara badan helay, dhaqaalahoodaas waxay ku kala furfuraan waddamada islaamka. Waxaan ognahay wixii ay ka dhigeen waddanka Liibiya, waxaan ognahay wixii ay ka dhigeen waddanka Syria, waxaan ognahay wixii ay maaragtay xataa ay khilaaf isaga hor keeneen waddamadii Khaliijka isla ahaa, ma garanaysaa Qatar. Qatar lafteedu ma dhib yara, oo iyadoo lafteedu lacagta faraha badan ay haystaan, waana dad yar oo dad badan maaha. 200,000 oo qof ayaa Qatar ku nool, iyo 5 milyan oo dad ajnabi oo ayaga u shaqeeya ah. Marka inay maaragtay lacagta faraha badan ay haystaan ay dadka ku kala laaluushaan, waana hadal runtii Soomaalida maaragtay u baahan tahay inay maaragtay runtii ka gilgilato, inay siyaasadeeda arrimaha gudaha saas loo soo farageliyo. Laakiin anigu waxaan leeyahay waxaa suurtageliyay inay Qatar iyo
maartay imaraadka carabta iyo sacuudiga iyo ay arrimaha siyaasadda gudaha ay saas u faragay iyo wadamada dariskaaba haddii aan leed ethiopia haddii aan leed eritrea iyo haddii aan leed kenya wuxuuba wax la kala sooci kara maaha marka inay saas faraha noola soo galaan waxaa keenay siyaas xumada villa soomaaliya hadda taalla iyo qaabka foosha xun ee wadamadii shalay lalahaa walaalaha nahay maantana in la yidhahdo ayaga maahayn kuwa kalaa walaala nahay kuwii shalay lahaa cadow weeye in la yidhaha ayaga yaabaan walaalana meel aan ku walaalowna meel aan ku walaalownana ma jirto meel soomaaliya ay kula heshisay wadamadeeda dariska ah oo heshiis nabadeed ay la dhigtana ma jirto dal baan ku haysanay shan soomaaliyeed baan isku raadinaynay kuwaasa in maanta kuwana waa walaala la yidhaha kuwana waa cadow waa mahadsan tahay injineer waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeysay bal hal daqiiqa aragtidaada iyo jaladaada waxa tahay siyaasi waxa tahay quraac waxa tahay waaye arag bal daqiiqad kusoo koob aragtidaada ugu dambeyso aad iyo aad aad u mahadsan tahay cabdifataax aniga runtii waxaan rabi lahaa inaan halkaa fariin u diro nimanka villa soomaaliya fadhiya madaxweynaha ku dhuumaaleysanaya villa soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday inaan fariin u diraan jeclaan lahaa waxaan kaloon jeclaan lahaa nimanka iyaguna ku xarooday jaziira inaan fariin u diro waa kuwo villa soomaaliya waxaan odhan lahaa waqtigii waa idinka dhammaaday ammaana la idiin dhiibtay bisha sideeddeeda february 2017kii si qalbi xaaran oo qalbi fiyo farxad lahaa laydinku soo dhaweeyey ixtiraama dadka soomaaliyeed ammaanadoodana usoo celiya taasaan odhan lahaa villa soomaaliya nimanka ku xaraysan hoteelka waxaan odhan lahaa iyagana runtii mucaaradadu waa inay ahaataa mucaaradad wax dhista waa inaysan mataqaanaa waddanka qalalaase dagaal aan la gelin waa in caqli fayow lala yimaadaa waana in laysku dayaa wax alla wixii wada fadhi iyo wadahadal lagu xalli kara lagu xalliyo xabaduna aysan mataqaanaa noqon wax maaragtay laysugu handado laysku hanjaba aysan noqonin wixii lasoo dhisay hadda 10 sano ugu dambeeyena aan la burburin wixii ka yaallaba hadday wax ka yaallaanba aan la burburin laakiin wax lagu kor dhiso caqli iyo fikirna lala yimaado tale lala yimaado soomaalidu ay taageeri karta lala yimaadaan kuwaas oran lahaa beesha caalamkana waxaan oran lahaa siyaasadda arrimaha soomaaliya gudaha waad ku fashilanteen labaa mid idiin gudboon inaad soomaaliya isaga tagtaan oo faraha isaga qaataan dadka soomaaliyeed iyagu ha xisaabtamaane iyo inaad faragelin baad kula jirteen oo ciidamaha idiin jooga meesha ciidamadiinu ay nabadda ka shaqeeyaan ee aanay ku taageerin dowlad fashilanta aysan kursiga ku haynin labadaas mid baa iyagana u furan waa mahadsan tahay gudahaan daawadayaal barnaamijkii gaarka ah oo caawaanu ku eegaynay banaanbixii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada muqdisho maalintii shalay ahayd iyo warqadii kasoo baxday ee imaaraadka carabta ee soomaaliya lagu tilmaamay inay tahay dowladda soomaaliya mid dowlad ku meel gaar ah ta oo khubarada caalamku ay sheegeen inay tahay xadgudub lagu sameeyey dalka soomaaliya sidoo kale barnaamijkan waxaa qayb ka ah wariyaheena magaalada muqdisho mahad mutawakil oo kaamirada la dhex maray shacabweynaha ku sugan magaalada muqdisho isagoo aragtidooda kasoo aruuriyey qaar ka mid ah barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay injineer axmed abtidoon warsame oo ku sugan magaalada shifil ee waddankani britain barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo cabdifitaax cali shirwaac tan iyo intii aynu barnaamij caynkana dib ugu kulmi doono sida iyo amaan allah.